وعندما إلى وحوية ان إلى يهود إلى يمدوك xubnihii sc huwantii laasacaanood oo kale firxsamay garaadadii oo ku dhaliilay firdhiya tigistii jabuutiiy xogo dheeraada o lagu ogaaday in lacaga uu ka helay ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekh maxmuud garaadadii oo ka carooday khilaaf xoogan oo laasacaanood ka bilawday ciidamada qaranka oo howlgallo xoogan bilaabaya e ciidanka uu ka faaideysanayay khilaafka huwantii howlgalada xooganaa ee dhowaan la qaadi doono oo xoogeystay qodobadaas ayaa daawan doontaan saaiibayaamark ugu hores s gaarosabiskaraabsaara daawadee nagu soo biiray halkani waxooga dhameystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa hagaagka daawadee وحا قلاف حوغل نغس ورين ايا لا لاسعان او دوحان قلاف كان او دحيا حبنك لدوان او دنا عيدا هو انتا كواسو اسو قبسة اي سعدالك عبدالقادر فرديو هو قامي هو انتا دو جبوتي عاسما دلك جبوتي هال كاسو اي ان قرشا كرنا سوماعل لان لغسو ابابو لبالسو قدن بان او كابابو الماي قرشا اسماعيل عمر جيلا نوارن تاسكدن بي اي firdhiye ayaa waxa uu dhex galay muushad khilaafaad ah waxaana khilaafaadkaas dhex sareeyay uu dhex sabeynayaan isaga io garaadadii kolkii hore dagaalka laascaanood ku huriya kuwaasoo xilligan khilaaf xooggan uu dhex maray firdhiya ayaa xubno jufa ahaan aada u xiga watay taasoo keentay in garaadada ay ka caroodaan dhinaca kalena xogta waxay sheegaysaa in lacago baad shacabka loogu soo qaaday iyo kuwo kale oo jabuuti y soomaaliya ay gu deeqeen firdhiya uu isaga leexsaday taasoo keentay in xilligan hoteel uu ka dego magaalada jabuuti ee caasimada dalka jabuuti dayaa dhinaca kale lacag badan ku bixiya aqoonsisiinta cc taasoo fashilantay ugu dambeyna keentay in meel cad lausoo istaago qorshahaas wuxuu keenay miradhalinta inkhilaaf xoogan uu ka dhex abaal aloosmo xubnihii firdiye xubnaha dhinacyada kala duwanka la noqda ayaaah rajma garaadmalad jmac garaad cali oo laba garab noqday iyo sidaas oo kale garaad muqtaar garaad cali oo ayaga la safan waasid

firdhiya ayaa ciidamo gaar a haysta halka sidaas oo kale garaadadaas ay wataan ciidamada ugu badan ee dagaalka kawad ee magaalada laasxanood hubka ugu culusna ayagoo ay adeegsanayeen mudada dagaaladaas ay socdeen khilaafaadka dhinacyadooda waxay keentay inay isu dagaalaan lacag ay dhinacyadu la sheegay inay isku qabsadeen taasoo keentay in khilaafkooda meel sare uu gaaro xaaladda ka dhalatay khilaafkaas ayaa meel sara gaartay ugu dambeynna waxay dhalisay in cabsi xooggan dhinacyada u abuuranto oo marba marka ka dambeysa laga cabsanayo in dagaal uu ka dhaco magaalada laascaanood oo xubnaha dhexdooda ay dagaalamaan inkastoo firdhiye aanu imaan magaalada laasxaanood haddana wuxuu wejigabax kala kulmay magaalada jabuuti halkaasoo xubnihii igaad ay u sheegeen in maanta s c aaan la aqoonsan karin taas bedelkeedna qhasab ay tahay wareejinta maxaabiistii somalilan uu dagaalada kaga qabsaday firdi oo lagu qabsaday in maxaabiistaas afariy labaatan saacdood gudoood uu diyaariyo qorshaha uu ku wareejin lahaa ayaa aqbalay waxaana loo sheegay in haddii taasi uu ku biyo diido aanu ka bixi doonin magaalada jabuuti amaba socdaaladiisa kale la hakin doono taasoo walwal u keentay ugu dambeynna uu aqbalay somalilan ayaa arrintani ka dambeysay iyadoo etoobiya cadaadis ku saartay inygaad ay cadaadiyaan si loo aqoonsado jamhuuriyadda barakeysan ee somalilan sidaas oo kalena aan aqoonsi loo siin cc maamul goboleed ka tirsan soomaaliya dhulkaasna uu yahay dhul somalilan ee maamusho arrimaha kale ee somalilan ku guuleysatay ayaa waxaa qayb ka ah in maxaabiista si dadagaal loo hareejiyo ethoobiya oo ah wadanka quwada kuleh hururgoboleedka igad xaruntiisuna ay gobolkaas tahay ayaa waxa uu ku qasbeeyay xubnihii igaad in sida ugu dhaqsiyaha badan qasab ay tahay siinta maxaabiista somalilan saraakiil uu ku jiro faysal cabdi bootaan ayaana ka mid ah xubnaha sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta somalilan dib loogu celin doono dhinaca kale waxaay khilaafkoodu uu keenay inay isu qabsadaan lacaga dadka laga aruuriyay lacagahaas oo la sheegay in firdhiye qaab aan macquul ahayn uu u adeegsaday khilaafkaasi hub culus ayaa dhinacyada ka socdaa ciidamadii huwanta waay kalogo-en kuwo waxay si gaara u joogaan magaalada laasaaanood kuwo waxay joogaan bouhoodleh halka kuwo kalena deegaano banaanka ay fariisimo ka sameysaan taasoo marwalba cid gaar ay amarka siinayso somalilan waxay si gaara ula socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo khilaafaadka huwanta iyadoo dooneysa in khilaafaadkaasi ay kaga faaiideysato howlgallo culus oo lagu qaado huwantaas kala duwan si walbaba qorshayaasha kala duwan ee huwantee diyaarsatay baahan kuwa dhaqan galaya oo ciidamada qaranka jamhuuriyada barakeysan ee somalilan ayaa qorshayaal u diyaarsaday si howlgallo culus ay ugu qaadaan huwantaasi o xubnaha daabada ay ka riixayaan ee doonaya in dowladnimada jumhuuriyada barakeysan ee somalilan ay burburiyaan waxaana ciidamada qaranka jamhuuriyadda barakeysanee somalilan maalmihii u dambeeya howlgallo xooggan ay ka wadeen aaga ku teersan gooj cade iyo sidaas oo kale dhinaca kale dhabansaar ilaa iyo oog dhulkaas oo ah dhulka huwanta isku dayeyso inay dib u qabsato maadaama maalmihii u dambeeyey dagaalla-aan ay ka baxeen نقد قاقی داد سعید مذا قرن که لس وحو وحی إن این حال جلال علوس لوجود یاد گرو مقاله ده حال جلال داد سون قنیا کو اوج علوسی سو مال لان مرکلیا خادو سیکستا و حال جلال دوای سو عندهان سو مال لان وحی تا حال جلال علوس وجود داد لس عناد تو تاسو صوابت این هو انتلیجی جویا فریسی ما ایکوتشانه سو این حال جلال دایکس میسو dhinaca kalena huwanta maanta ma haysato garabyo xooggan oo waxaa fashamay dhinacyadii kolkii hore garabyada ay ka filaysay ugu dambeyna waxay keentay in cabsiii walwal ay ugu hoydaan gudaha laascaanood taas oo keenaysa in firdhiye uu iman la-yahay xilligan gudaha laascaanood sidaas oo kalena xubnaha kale aanay haysan dhaqdhaqaaqyo ae ku dhaqdhaqaaqaan magaalada laascaanood waxay noqotay magaalo godon ciidamada qaranka ayaa magaalada dhinacyo badan kaga hareereysan waxaase hadda usii dheeraatay in xubnaha dhexdooda khilaaf xooggan uu dhexeeya khilaafkaas oo meeshii ugu sareysay gaaray saraakiisha ciidanka qaranka ayaa xaqiijiyay in hadda la diyaarinayo qorshaha dagaalo kale oo huunta lagula dagaalamo dagaaladaas oo noqonaya kuwa ugu culus ee huwanta lagu qaado ugu dambeyna magaalada laascaanood calanka jamhuuryadda barakeysan so ee somalilan dib loogu taago siiba waxaa qorshuhu u yahay in aaga oog laga galo magaalada halkaasoo ciidankii ugu tirada badnaa la geeyey dhinaca gudaha bartamaha waxaa ka jira dhaqdhaqaaq iyo saameyn xooggan ee ciidamada qaranka jamhuuryadda barakeysan so ee somalilan ay doonayaan inay howlgaladooda kaga qaadaan madaxweynaha somalilan ayaa la socda dhaqdhaqaaqyada kala duwan sirdoonka somalilan ayaa si gaara ahmiyad usiinaya qorshayaasha kala duwan ee huwantaasi dhaqdhaqaaqyadooda ay wadaan taasoo ugu dambeyn keeneysa in ee fashalmaan qorshe kasta uu damacsan yahay cabdulqaadir firdhiye iyo xubnaha taageersan وحاسات سيداء لين حلقان عبد القادر في ديو سيجارة ووقوف الشل ما يدنا حيد التاجر ده خلاص كده هاي إن حلقان وفردية وكعب يو إن سمال مركلي ووقش مجال راس عناد إمشي هي سمجال وبعدين تعصي تهاي جبوتي سوماليا من نم التاجر كان فردية وواحد نعيد راس كعب سنة يو, انكي يو إن كي ودمد عالم كأو إن كسورو كسور راس وجبوتي هدي cubnahas hargixsada huwantaa nabad gelyo daawade